بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. قدقة أقل كسرة قدونك قلاء الشعب كدمان حل بانا ذا لبغة قلاء قدقة دور الشهد المدح بنان مدح مشرحين تترتمي حلك مدح وين مدح شغالها دولدة عيدا كشرفت له مرتي شرفت هير قلن يكو عالمي قاه ورباهين تقود هان دمان ومدى سوماليات والسلام انتين سلام قيمة بدل هذه السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحان إذن كوغوهان بليانيا دور شادة لإذن دورتي حلك حل بان نمدى بارلمان كوا اهيد مسؤوليات علوس او اوباهان دبراديك اسكو كالسونان يا لك عبسي إلهي عسى وجل ها إذن فوضو دي حلك حكمتي أتكو وجهي لهذين الله إذن سألو وحان سيدو كل إذن إذن لقيب سنيا ديبك بدنا واتكسو مرتين دور شدينا يا علي سيدة بدن يا حد إن كوة جهن وعن شكي يجد إن شعب كصوماليات كل سنة كو قبان حبناها قرياشة إلى صوت دورتي وعن هل كان سيجار وقم أحد علينا يا دمان وضياشة دقنك أما وضا دقميتك وكالين مقلك جيستي إن حلبانا دلك لذي صوت دورتو وعن سيدو كله وما هد علينا يا لما أن بلشدي إذا سو دورتي وقت يجلسي إن أنا قطان حلبانو ودك وحاك جرى أبارا أدوحن كواسو سامي ملايين سوماليا وحان إله أقبرينا إن إله رب كيرو وليس كان كقادة دتك سوماليات أبارو وحي يلين دولد إمان دونتا قرشاع عدي كي يلن دونتا سيدي وحلوك قبن لها أبارا حد جرى يسيدي لو قرتيق لها أبارا مستقبل كي إمانيو حلبانا ده شرفت له أنا قول وقت بدن إذا كل منن وحد يقول أتان إن أنا وحي كيرا هذا تاريخ ذا يجد صعد كنا للشيء ذا أو كوبن يدو فه فحسن وحي كل فاقن تهاي دكمين تجا أما قرب قرال كأني يقد بني مجاعي وحل إلى جبريل إبراهيم عبد الله وحن كل شيء مجا هذا مقدسه وحن كسو شقي مال بدن وكردون والدنيا يسوع مالك جده هذا وحان لباتن شلتي سنة يقدم بيسي كشقين ايي الرماها ديبوشي سنتا حلين تقلافاتك ايو دبنسكا كاوياش الدول النمضة انيقو كشقين ايي شقين ايي حفرد بيدا اما قونتي التخصصك اه اي حلين تقلافاتك ايو دبنسكا ددكا دقالة سكا يا افايين ايان وحان كالين تلقلين اه كجيسي ودم فربادن او كويا لدمان قاردها دونك كواسو افايين dibaatooyin ka dagaalka sokeeyay nasiibna u yeeshay in halkooda la doono isla markaana aan qayb ka noqday in loo helo nabad waarta waxaan dalka ku soo laabtay muddo laga joogo 18 sano waxaan dareenkayga isii waayay in aan nabad la raadiyo ummad kale halka dadkii aan ka dhashay ay ka socdaan dagaal la sokeeyay iyadoo dalka laga sii qaxayo ayaan ku soo laabtay dalka bilaabayna in aan nolosheyda u hibeeyo in aan ka shaqeeyo howlaha nabadda iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed waxaan ka badbaaday deel fara badan dad badan asxaabteeda nolosheeda ku waayeen anagoo ka shaqeynayna nabadda in ka badan 80 kulan oo nabadeen ah wada tashiya ah iyo dib u dhiska ayaan ka qayb galay inta badan aan hoggaanka u ahay aniga iyo aadii aan la shaqeynayay waxaan wax ka dhisnay dhammaan maamul gobolada dalka lagu soo dhisay guud ahaantood gaar ahaan maamul goboleedyada dowlad goboleedyada hadda jira ee aad wakiilka ka tihiin sidoo kale waxaan goobjoog ka ahaa kaalin ka geystay dhismihii dowladii ku meel gaarka ahaa ee lagu soo dhisay shirarka gudaha iyo dibadda dalka mudane mar weyn xildhibaanada sharafta leh weligii ma raadin mas-uuliyad qaran iyo in aan ka mid noqdo siyaasadda waxaan ku qanacsanaa shaqada aan u hayay shacabka soomaaliyeed oo si toos ah u taabanaysa noloshooda xaalad dalka ku jira iyo maqnaanshaha hoggaan daacad ah kana turjumaya baahida ummadda soomaaliyeed ayaa igu kalifay in aan isku soo sharxo jagada madaxweynenimada waxaan qabaa in qaar badan oo idinka ka mid ah oo xildhibaanada ee maanta ku sugan hoolkan laftigiino inaad go'aanka mid la mid qaadateen oo shaqadiina ka soo tagteen si ummadda wax ugu qabataan badbaadinta dalka diinta waa waajib islaami ah waana waajib wadani ah mudane yaali mar weyn
xildhibaanada sharafta leh waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa aragti siyaasadeed oo kooban oo ku wajahan aragtideeda guud ee lagu jihaynayo dalka afarta sane ee soo socota iyo waddadii loo mari lahaa dhismaha dowlad soomaaliyeed oo ka tarjumaysa shacabka soomaaliyeed barnaamijkan kooban ma aha barnaamij xukuumadeed balse waa aragti guud oo haddii alle ii waafajiyo inaan noqdo madaxweynaha soomaaliya aan doonayo inaan ku hogaamiyo dalkayga hooyo ma ihi qof ka maarma talada iyo aragtida siyaasadda iyo mudanayaasha iyo hor fadhiya ma lihi qof keligii hogaamiya maskaxdiisa ee saaxibo ama saaxibo kooban leh oo talada ay ku kooban tahay dad yaroo kooban xildhibaanada sharafta leh haddii aad codkiina igu aamintaan waxaan doonayaa inaan dhiso soomaali cusub oo damiirka wadaniga leh mid ka ah oo isqadirisa iska sharafta karaamida ummadda soomaaliya dib u soo celisa barnaamijka xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha amba wasiirka koowaad ee aan magacaabi doono wasiirka koowaad ayaa waxa uu isticmaali doonaa aragtida guud oo aan idiin soo gudbin doono isaga oo ku jaangoonayo barnaamijka xukuumadda ay qabanayso waxaa sidoo kale wasiirka koowaad soo bandhigi doonaa qorshaha boqolka maalin ee soo socota waxaan rabaa inay kala caddahay mas-uuliyadda caawa nagala sugaayo dadkeenna musharaxiinta madaxweynaha ah iyo shaqada ay qaban doonto xukuumadda dhibaatada hor u dhacday si looga badbaado waxaan halkaa idinkugu soo gudbinayaa aragti siyaasadeed oo taabanaysa aragti siyaasadeed oo kooban oo taabanaysa toban qodob qoraalkaasi isagu buuxa adun yaallaa waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu horreeya waxa uu yahay sugidda cadaaladda iyo dibudhiska hay-adaha gargaarka sidaa ula socotaan dagaaladii sokeeyey ka hor dowladihii soomaaliya soo maray dhammaantood waxay burburiyay cadaalad darro ummadda soomaaliyeed waxaa kala ahay cadaalad darro cadaalad darrada ayaa sabab u ahayd inay burburto jiritaankii ummadda soomaaliyeed guud ahaantiis sidaa daraaddeed dib u dhiska cadaaladda ayaa waxa uu yahay muhiimadda ugu ballaaran haddaan cadaalad imaan dowladnimo ma jirayso ummadda soomaaliyeed waxay u baahan tahay ooman tahay cadaalad cadaalad darrada ayaan waxaan u arkayn kahortageeda in xal loo helo waxaan soo jeedinaynaa si xal loogu helo cadaalad darrada dhowr qodob oo u baahan in garsoorka la xaqiijiyo si loo buuxiyo damaanadii garsoorka u hayay ummadda soomaaliyeed waxaa dib loo yageli doonaa golihii garsoorka ee ku salaysnaa axdii kumeel gaarka ah tani waxay ku dhisan tahay ku dhisnaan doontaa wadatashi tixgelin iyo fekerka golaha baarlamaanka iyo ilaalinta sharciga magacaabidda xilka qaadista garsoorka oo noqon doonta mid lagu jaangooyo aqoon waayo aragnimo hufnaan iyo karti iyo iyada oo la samaynayo qaab lagu tuxaan bixinayo garsoorka waxaa markii ugu horreysa la dhisi doonaa guddiga kormeerka garsoorka guddigaas wuxuu ilaalin doonaa dabageli doonaa musuqmaasuqa garsoorka dhex jira amba ka imaan kara waxaa la dhisi doonaa maxkamad dastuuri ah oo baarlamaanka mas-uuliyaddaas leeyahay oo weli oo dowladdii hadda lasoo dhaafay aad sidaa ogtihiin ka madax adeegtay waxaan xaqiijinaynaa ballan qaadaynaa in lasoo afjaro garsoorka ku xadgudbaya sharciga halkii ilaalin lahaa sharciga hirgelintiisa iyo fasaraaddiisa sidoo kale sidii aan ku soo aragnay afartii sane lasoo dhaafay ma jiri doono madaxweyne ku xadgudba dastuurka halkii uu noqon lahaa ilaaliyaha dastuurka iyo horumaryaha mabaadida aasaasiga ah ee dastuurka waafaqsan qodobka 87aad qodob farqigiisa koowaad xarafkiisa ca ee dastuurka waxaan ka hortegaynaa cadaalad darrada waxaan ka hortegaynaa xadgudubka dastuurka ee sharciga ee ku baahsan dhammaan saddexda awoodood ee dowladda qodobka labaad oo laga dhawaajiyey wuxuu ahaa dib ushiisiinta cadaalad ma jiri karto haddaan dib ushiisiin jirin dib ushiisiinna ma jiri karto haddii aan cadaalad jirin waxaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqaynaa mana doonaa waqti inaan kaga qaado qoraalka adiin soo gudbiyey in qodobka labaad u yahay dib ushiisiin waxay lahaan doontaa laba weji oo u muhiimsan dib ushiisiin waa mid bulsho oo ummadda soomaaliya aan isugu soo dhawaynayno midda kalena waxay tahay dib ushiisiin siyaasadeed oo ujeedadeedu ay tahay in khilaafaadka joogtada ah ee laysku hortaagaya maalin kasta ee aas-aas u noqda ummadda soomaaliya inay kala furanto in laga shaqeeyo labadiiba shaqaan ka qaban doonaa haddii ilaahay raali ka dhigo waxaa dib habeen lagu samayn doonaa guddigii ahaa guddigii ku saabsanaa dib ushiisda qaranka oo u baahan xoogaha in dib loogu noqdo waxaa jiri doontaan aaminsannahay in la dhiso wasaarad gaar ah oo ka hadli doonta dib ushiisiinta muhiimad qaasay leedahay wasaaraddaas in dib loo dhiso oo laga shaqaysiiyo sababtuna waxa ay tahay waxyaabaha isku haysanay sal ku haysa dagaalka sokeeye wuxuu abuuray arrimaha tiiraanyada ama taraam wax la yidhaahdo waxaan qorsheynaynaa haddii ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo in deegaanada soomaaliya guud ahaantiis ummadda soomaaliya fursad loo siiyo inay ku noqdaan arrintii la xiriirta taraama hiiling waxay yidhahdaan afka qalaad lagu yidhaahdo ama turxaan bixinta dhibaatooyinka na haystaa iyo dhibaatada nagu dhacday soddonkii sano ayaa nasii kala fogeysay qodobka saddexaad
ووقت بدل حقيقة ربنا إن كل القرآن كيس أهل إنسان واحد وياه تدرجلين تحصلون إذا هي سجدة أمنية ومهمة خاصة لبعض الصومالين سيدا أول سعوتان أمنية ونلشة عاو مركز سوتو سين ساكن مركز ثلاثة سرعة كريسي وحم أقول لك في كريسي أمنية جاية مركز سو بحيس أمنية جاية حتى مركز نقول إس أمنية جاية نلشة يعني وطن وحق عندك وهاي أمنية ولو البدن بان وهاي وحم قشينا هنا وربنا المهمة كارا لسيو وجي الجود الجري أم بلوجه جامين جري أمنية أنا واحد لقب بدلو waxay abaha ugu miimsan rabay inaan qabanno ayaan tusaale ka soo qaadanayaa waxaan ka hadlayno waa aragtida guud ee wadanka lagu hoggaaminayo sida amniga looga shaqeyn doono wasiirka koowaad xukuumadda uu iman doonta waxa dib u habeyn lagu sameyn doonaa hay'adaha amniga iyadoo la xaqiijinayo in xuquuqda ciidanka la hala siiyo qalabkii ay ku hawlgelin lahaayeen loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed laga qayb galiyo amni aan shacabku wax ku lahayn amni ma aha waxa hawlgelin buuxda la siiyo ugu sameyn doonaa hay'adaha kaabayaasha sida aan kor ku soo sheegay hay'adaha cadaaladda si loo helo kalsooni buuxda iyo wada shaqeyn dhex marta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa talada amniga dalka ka qayb galaya dowlad goboleedyada meelo badan oo dalka ka mid ah nabad buuxda ayaa ka jirta nabadaas iyada ana waxa keenay dowlad goboleedyada ay ka shaqeeyeen waxaan sidoo kale xuri doonaa qabiilada Soomaali ah oo tala ka geysta oo saraakiisha hore ciidanka ah inay si joogto ah tala u siiyaan hay'adaha amniga qusayo waxaan hawlgelinayaa golayaasha dhaqanka iyo isugaan leeyda si wacyi gelin buuxda ummada Soomaaliyeed loogu geysto musharax ciidanka amaanka wuxuu ka mid noqonayaa miisaaniyadda qaranka sida uu la socotaan ma aha hadda waxa la siiyaa gunno miisaaniyad rasmi ah kuma jiro waxaa muhiim ah inaan ishin ku xuso aan idin xuso meeshan hadda aan joogno banaankeeda waxaa lagu dilay kabtan Gurxan oo isku dhiga xabad asagoo difaacaya qaranka Soomaaliyeed waxaa jira saraakiil maalinka isku dhimata cid mushaar siisa joogtaana ma laha hadday dhintaan qaarkood karfantood ayaa soo iibsaday qabiilkooda loo geeyay kooxdooda waxaa maalin dhowaatay ugu yimid guriga aniga aan deganahay nin sarkaal ah oo ugu yiri waxaan u baahanahay $10 kaliya xaaska ayaa u mashay biyihiina iskama bixin karo guriga waa laga saarayaa waxa igu daran kaliya waxay tahay maanta biyo inaan helo qofkaas waa askari dhimanayo noloshiisa cid ka wareysa ma laha waxaan ballan qaaday inaan agoonta dhimatay ee ku dhimatay qayb ka ahayd inaan xoog saarno oo ay noqdaan ciidanku wax aan dul taaganahay oo dhiiggeena bixiyeen muhiimadiisa leeyahay mudanayaal imar weyn marti xilbanaanada sharafta leh waxa ilaana qodobka labaad oo muhiimka yahay xiriirka ka dhaxeeya dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada sida uu la socotaan 4 sano la soo dhaafay waxa ku dhamaatay dagaal ka dhaxeeya maamul goboleedada ama dawlad goboleedada iyo dawladda dhexe waxaan rabnaa inaan xaqiijino in arintan dal soo afjaro dhowr shay aan ugu talagalay oo barnaamijka hadda idin soo gudbinay gacanta ku haysaan oo muhiimadiisa waxaan sidaba inaan farta ku fiiqo dhowr qodob dawladda ma doonta waxay dib u soo celin doonta kalsoonida dawlad goboleedada ka qaban dawladda dhexe waxaan la abuuri doonaa jawi wada shaqeyn oo isku soo dhawaansho ah waxaan ballan qaadaynaa ilaahay baa ballan qaadi kare in dawladda dhexe noqoto mid u siman dawlad goboleedada kana shaqeysa midnimada ummada Soomaaliyeed ay noqon mid gooni cid qaas u raasata waxaan dib loogu noqon doonaa dastuurka dalka iyadoo lagu wada xajoonayo sida loo qeexi lahaa awoodaha labada dhinac isla markaana loo abuuri lahaa ummad hal qaran ah oo dhisan waxaa la qaban doonaa shir weyn qaran oo looga hadlayo tasuurka iyo wad qaybsiga waxaa kaloo la joojin doonaa la xoojin doonaa wada tashiga joogtada ah ee ka dhaxeeya dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada qodobka shanaad oo muhiimadiisa leh waxa uu yahay kahortaga musuqmaasuqa mudanayaal iyo marwooyin xilimaanada sharafta leh sidaa ula socotaan waddanka waxaa hareereeyay musuqmaasuq baahi musuqmaasuqaasna wuxuu keenay wuxuu taabtay hoggaankii ugu sarreeyay dalka waddanka waa arkaysaan dhibaatada oo maraayo waxaan u aragnaa dawladda Soomaaliya inaysan jiri karin amba ayna maa karin haddii aan musuq meel loo helin asagaa burburinayo shabaab ba burburinaya qaranada Soomaaliyeed dad shisheeye ma burburin karaan qaranada Soomaaliyeed burburkeeda waxaa ku hayo musuqmaasuq raagi waxaan ka qorsheynaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo aan rabo inaan fartiida kugu fiiqo kow iyadoo laga tashanayo labada aqal waxaa la magacaabi doonaa guddi heer qaran ah oo ay ku jiraan dad magac ku leh ummada Soomaaliyeed kalsoonina ku qabaan shacabka Soomaaliyeed oo noqdo guddigaas waa baarlamaanka muddo la dhahay hal dhis guddigaas dib uu noqonaa welin lama sameyn iyadoo la waafajinayo sida sharciga ah waxaa dib u habeyn lagu sameyn doonaa xafiiska antidoorka qaranka iyadoo la siinayo awood buuxda oo looga hortagayo musuqa wuxuu hortiina ka ballan qaadaynaa in aan sariixi doono sharciga antidoorka ee baarlamaanka 9-aad ansixiyo laakiin la diiday in la saxiyo madaxweynuhu saxiyo sharcigaas muhiim waaye boqolkiiba la oreyso ayaan xaqiijinaynaa in la saxiyo muhiimadiisu leh waxaan ka codsanaynaa doonaa golaha shacabka inay tixgelin ay siiyaan in la iska xil saaro mas-uuliyadda hoggaanka hortaga la dagaalanka musuqmaasuqa hal qof oo uu hoggaamiyo qof
معناتها واحد ولا جينا قد يقول جرا لكن واحد جعل الله ينسده وضم القارئ السبيين إن قدوميها أود حقل السيو سيو أفليو أرماء الحريرة أرماء الحريرة مسق ماسق أبا أود وقدر بقى الأهل واحد سيد أقصى أو كمل أو دقصى واحد لوجا قبل دونا إن قد يجيب كقرنك بارمان كمرسي لوجي على لغة إنجليزية لبركور بنت بوركا إن دي بلو هانتو oo gudiga lama gacaabo 100 kumaan loo horeeyo gudigaas wuxuu suuragal ka dhigaya hadii hanti la iibinayo qaran hadii baac la galayo in gudi Soomaaliyeed oo dadka Soomaal wakiilka ka ah oo jiro barnaamijkii hore uu dhameeyay laakiin wali waxaan mudaa gudiga inaan la sameeyin muhiimad qas loo leeyahay umada Soomaaliyeed wax ka qabashadeeda waxa sidii wax loo isticmaali doona hay'adaha warfaafinta oo idan suuragal ka dhigi doono in wax laga qabto waxaan rabaa inaan qodob kale had arinta ku xisaabsan doorka dhalinyarada dhalinyarada 170% shacabka Soomaaliyeed dhalinyaro dhibaato badan wadanka ka jirto helitaanka ama dib u dhiska ama keenitaanka umada Soomaaliyeed ama dib u soo yeelinta qaranada Soomaaliyeed waxa tiro ah dhalinyarada sidaas daraadeed waxaan qodob ahaan ugu talagalnay dawladda imaaneysa inay noqoto mid u nugul dhalinyarada mid dhalinyaradu qayb ku leeyihiin dhowr qodob aan ugu talagalnay inay wax ka qabano oo tilmaan guud aan siinayo waxaan daji doonaa istaraatiijik kor loogu qaadayo doorka dhalinyarada inay ka leeyihiin arrimaha siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshada waxa dawladda imaan doontaa magacaabaysa guddi heer qaran ah oo kala taliya doorka dhalinyarada ku leeyihiin dawladda guddigaas waxay ahaan doonaa dhalinyaro ka kooban waddanka hore ka timid ayaa shaqada qaban doonta waxaan xaqiijinaynaa ballan qaadaynaa ilaah baa ballan qaadi karo in qabyaha in qaybaha kala duwan ee dawladnimada laga dhex arki doono dhalinyarada haddii ilaah raali ka dhigo gaar ahaan dhalinyarada xildhibaanada baarlamaan ku jiro waxaan u xaqiijinaynaa in doorkooda la muujin doono dawladda imaan doonta haddii ilaah raali ka dhigo waxaan fududayn doonaa in dhalinyarada la siiyo fursad ay uga mid noqdaan go'aanada lagu gaarayo dalka waxaan rabaa dhowr erey inaan ka iraahdo meeshaan dhalinyaro badan oo waddanka ka qaxda maalin kasta safar gasha oo ka dag waddanka ka carara dhalinyarada waddanka ka cararaysa dhammaantood waxaa ku haya rajo xumaa ku hayso waddanka wuxuu u baahan rajo in la geliyo dibadda gudaha ku soo arka dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo dhibaato culays xaqiiqda ay haysato waxaan rabaa qodobka todobaad arrimaha amniga iyo xiriirka caalamiga ah arrimaha burburka ku dhacay Soomaaliya ma aha gudaha keliya waxaa la iibsaday sharafkii ummadda Soomaaliyeed dibadda ku leh sidaas daraadeed waxaan waqti gelin doonaa in dib u habeyn buuxda lagu sameeyo arrimaha dibadda shaqooyin xog laga qabto ma rabo hoos inaan u galo haddaan dib loo celin oo dib loo soo nooleyn qarnimada ummadda Soomaaliyeed oo laga saaray jaantaar rogan oo ciidanka xoogga ay raahdo dhibaatada ugu ballaaran ee haysataa dib u nooleynta dib u soo celinta qarnimada Soomaaliyeed mararka qaar waxaa kamid ah arrimaha dibadda waxaan galnay heshiisyo bilateral ah oo xataa baarlamaanka Soomaaliya war uga hayn arrintaas way joogsanaysaa hadii Ilaahay raali ka dhigo waxaan rabaa qodob muhiim ah oo aan laga hadlin sida dhalinyarada u tahay qodob muhiim ah waxaa iyadana muhiim ah wadatashiga iyo wada hadalkii wadatashiga Soomaaliland waxaan moodaa issues in badan laga leexleexdo laakiin waxa muhiimad u baahan xal loo helo xal waara loogu helo arrimaha Soomaaliya waxaan aaminsanahay inqilaaf kasta ay ka dhex jiro ummad lagu xalliyo wada hadal si loo gaaro go'aan wada jir ah wada hadalada Soomaaliland waa qayb ka mid ah dib u heshiisiinta iyo siyaasadda waxaan rumaysanahay in xalku ku jiro wada hadal toos ah oo u dhexeeya dadka kala aragtida duwan taas ayaana keeni karta isfaham ummadeed wada hadalada iyo wada tashiga waa inay noqdaan kuwa aan laga lahayn dana siyaasadeed oo wacsan waana in mar walba la qiimeeyaa rabitaanka iyo dareenka dadka isirka Soomaaliga ah waxaan ka yeelan doonaa dayalantana barnaamijka istaraatiijiyad cad oo aan ugu talagalnay in dib loogu nooleeyo haddii Ilaahay raali ka dhigo adkaynta amniga iyo xildhibaanada waxaan rabaa inaan xoogaa yara ilaahdo xildhibaanada la doortay xildhibaano badan noloshooda ku waayay dagaaladii sokeeye gaar ahaan maalmi sanadihii ugu dambeeyay haba si aad 4 sano ugu dambeeyay waxaan ballan qaadaynaa oo aan qaadan karin xildhibaanku wuxuu wataa astaanta aqalanka xildhibaanku wuxuu taa karaamada ummadda xildhibaanku wuxuu u yahay qofka rajo gelinaya shacabka Soomaaliyeed sidaa daraadeed xildhibaanada baylahan waxaan xaqiijinaynaa dawladda imaan doonta in barnaamijyo joogto ah iyo arrimo la xiriira noloshooda in meel la saari doono haba u horeysa accommodationkooda xildhibaan ka jira adduunka ma laha oo la iska sii daayo xildhibaanku waa treasury waa wax ummadda leedahay in la ilaaliyo u baahan waxaan qorsheynaynaa barnaamij ballaaran oo ku xaqiijinayna dhaqaalahooda iyo noloshooda inay meel saaran tahay waxaan kaloo rabaa farti inaan ku fiirno qodobada muhiimka ah oo iska reyno arrimaha haweenka ummadda Soomaaliyeed 20 sano u dambeysay wax ka jiri lahaa ama jiritaan ka imaan lahaa male waddanka Soomaaliya haddaysan haweenku ahaan lahayn dadka tiirka qodob dhexaadka u ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed sidaas daraaddeed waxaan xooggeena isugu geyn doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka dhigo in haweenka Soomaaliyeed doorkii uu ku leeyihiin nolosha la sii adkeeyo
gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha oo loo abuuro fursad iyadoo la adeegsanayo kudada xilwaanada ee ku leeyihiin baarlamaanka in si xoog leh oo waqti la geliyey in wax looga qabto arrintaas. Waxaa kaloo inaan rabaa farta hoosta inaan ka xariiqno xiriirka dhexeeya labada gole, sida ula socotaan golihii cusbaa ee golaha sare la magacaabay weli xeer hoosaadka qabiidiga ayuu ku mashquuli doonaa bilaha soo socda, maadaama laba gole hadda la dhisay, waqtiga ciriir yahay, dhaqaaluhu yar yahay, ma qaadan karno madaxweyne kala qaybinayo, madaxweyne mooshin joogtaa keenayo, madaxweyne sida dhacda 40 sano u dambeysay dagaal joogta kula jira baarlamaanka. Waxaan xaqiijinaynaa baarlamaanka iyo golaha sare labadaba inaan ula shaqayn doono si waafi ah oo kalsooni ah oo xiriir ah oo aan dagaal sokeeye ahayn. Taasna waxaan ballan qaadaya ilaah wax ballan qaadi karo, horti inaan ka ballan qaadayna arrimaha dhaqaalaha oo aan isleeyahay muhiimad qaasuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu Soomaaliya dhibaato badan naga haysato, waddankii shaqala'aan ayaa ka jirto sida hadda laga dhawaajiyey. Shaqala'aantaasna waxay abuurtay guud ahaan dalka oo dhan inay saamaysay dhalinyarada. Hadda aan ka sheekeynayo, waxaan rabaa wiil dhalinyaro ah oo badda ka tallaabsanayay badda cas oo aniga la hadlay, wuu baxay doonuu ku tegey, doonta markuu tegeyna ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyey. Waddanka markuu kusoo noqo dadkii wareysta baan ku jiraa. Wuxuu ugu yidhi laba bilood ka bacdi waa ku noqonayaa. Waxaa yidhi 70 qof oo kula socota ayaa dhimatay, adiga sidee ugu noqonaysaa waddanka dibaddiisa, aa ku noqonaysaa, riski u qaadanaysaa. Wuxuu ugu yidhi 300 fursad baan haystaa, 300 inaan badbaada laga yaabaa, laakiin gudaha Soomaaliya markaan joogo 100 khasaaraan qabaa. Waa rajo xumo haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqo la'aan haysato dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku arkay magaalada Istanbul wiil dhalinyaro ah oo igu yiri waxaan rabaa sarkaal inaan noqdo. Waa isku dayay sarkaal ciidanka jaamacad u dhigta mar dhow dhamayn rabaa. Maxamed Yar in la yihahdaan jecla magaalada Istanbul, ardayda jaamacaddu ka mid yahay, wuxuu yidhi waxaan waayey markaan tago isqoon rabay ciidanka. Waxaa lagu yidhi adiga yaa taqaanaa xildhibaanka kuduu yahay. Wuxuu yidhi xildhibaan malihi, cid itaqaana ma laha, waxaan rabaa askari inaan noqdo. Hooyaday baa ii ducaysay inaan sarkaal noqdo. Ninkaa dhalinyarada meel uu kusoo noqdo la'yahay. Waxaa jira dhalinyaro aan ku arkay jaamacadaha dibadaha ku nool oo dhammaantood sanadka u dambeeya markaa jaamacad ku jirtid cabsiyaa ku gelayso. Waa sanadka ugu qurux badan aa farxaysid oo jaamacadda aa ka baxaysid. Dhalinyaradii waxay yidhaahdeen qaarkood aan arkay, sanad kasta waxaan isku dayna inaan dhacno. Sababtaan u dhacayna wax kale maaha, cida xataa u tagna malaha, Soomaali lagu soo dhoweynaysa malaha. Waa dhibaatadan ugu dhacday dhalinyaradaa markaa fiirisa dagaalka ku bartay ee xabadaha hoostood wax ku bartay, haddana aan la siinaynin rajo, aan la gelinayn oo cid ku mashquulaysa aysan jirin. Waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, naftooday khatar ku yihiin, annagana waxaa naga khasaarayo. Waxay ugu qiimaha badnaa ee bini aadan waddan lahaan lahaa, waxaa ugu qiimo badan waxay tahay qofka dhalinyarada ee aqoonta leh waddanka wax u qaban kara caadi ma ah. Marka shaqo abuuritaanka dhaqaalaha aan qabanayno waxaa bays u noqonayo arrimaha shaqo samaynta ayaa bays rasmi u noqonayso oo wax looga qabanayo. Waxaan rabnaa inaan laba erki yidhaahdo arrimaha isbeddelka siyaasadda ee ku salaysan qabiilka, sida ula socotaan 4 sano soo socoto amba 4 sano hadda nagu soo socotaa waxay ka qiimo badan tahay 26 sano amba 30 sano soo dhaafnay ayay ka qiimo badan tahay. Markaa dhankaas ka fiiriso qodobka koowaad waxa uu yahay, haddii 4 sano naga khasaarto waxay tahay waxaan saarana qar baan saaranahay, dhankaan maa u dhici karnaa ama dhankaan, waa inaan ka baxnaa siyaasadda qabiilaysan. Waa soo aragtay kulligiin 51 qof dagaalkaa soo mooteen. Waxaan rabnaa sanadkan aan ballan qaadayaa, aan jecelnahan weliba haddii ilaahay raalli ka dhigo, ilaahay noo saalo, in waddanka la gaarsiiyo doorasho xor ah oo qof iyo cod ah sanadka 2021. Waxay taa albaabka ka saaraysaa siyaasadda qabiilaysan. Waxaan rabnaa xisbiyadii aad baarlamaankii hore 9-aad u oofiyey iyo shuruudihiisii in wax laga qabto muhiimad qaasan siin doonaa. Sidaa daraaddeed nabad iyo xasilooni waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan dhiirigelinaynaa xisbiyada madaxa bannaan inay qayb ka noqdaan haddii ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo oo culayskeeda leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan xoogaa kor ku soo sheegay iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaa la socotaan oon haddan aan ka hadalnay dad badan caawa maanta ka dhawaajiyeen in ciidankii dhibaatada haysta. Haddaan ka hadalnay in ciidan Soomaali la helo waa muhiim. Waxyaabaha yararka ah naga dhexeeya Soomaalinimadeenna waxaa ka mid a magaalo madaxda, lacagta ciidanka, wax lagu faano jiritaankeena qiimo ka dhaha. Waxaa hadda arkaysaan ciidanku la qabiileeyey hay-adaha caalamiga ah, wadamada caalamiga ee Soomaaliya caawiyo, laftigooda waxay go'aan qaateen ah inay si qabiil qabiil ama si gobol gobol u caawiyaan. Waa in la abuuraa ciidan isku dhafan. Isku dhafnaanshada waxaa ka horeynaysa reconciliation. ciidanka jooga Puntland waa inay Muqdisho imaan karaan, kuwa Baydhabo joogana Kismaayo tagi karaan, Kismaayana imaan karto oo ay noqon karaan ciidan Soomaali ah. Waxaan qorsheynaynaa faces ama wejiyo 3-4 ah oo ciidanka dib loogu nooleynayo, suuragal la ka dhigaayo, lagana qaybgelinayo saraakiishii wadahadalka ama saraakiishii qaybta ka ahayd ee hore wax uga qabanaysa.
qodobka ugu dambeeyo oo qodobada aan isleenahay focus kan saari doono asagana waxa kamid ah arinta la xiriirta shaqaalaha dawladda sida ula socotaan ragina wasiirada soo noqday ama qaarka wasiirada noqon doono dhibaatada ugu ballaaran ee jirta waxay tahay dawladda markay dhamaato ama wasiir shaqada laga bedelo wasaaraddii iyo dawladdii waa isla baxaan wasiirkii waxaana taa keenaya oo culayskeeda keenaya waxa ay tahay yacni ma la abuurin kaabayaashii ama infrastructurekii lama abuurin dawliga ahaa ee suuragal ka dhigi lahaa wasiirka hadduu meesha ka baxo in dawladdii soo socoto marka waxay noqotay macquul marka ma noqonayso in dawladdii waxaa lagu tartamaa keliya wasiirka u noqdo waxaa la rabaa in la tayeeyo dawladdii iyo managementigii ama agaasinkii wasaaradaha waxay taa suuragal ka dhigaysaa wasiirka hadduu baxataa shaqada inay sii socon karto waxaa layska dhaxli karaa dawladda layska dhaxlaa imaan karto dhibaatada hadda ugu ballaaran haysataa waxay tahay iyadoon baxumaan ahayn waxaa waqtigii la geliyey in wasaaraddii madaxa kore leh laga ilaaliyo madaxa markuu meesha ka baxana wasaaraddii ay dhimato sidaas daraaddeed baa waxaan soo qorsheynaynaa oon ku talo jirnaa in dib u habeen lagu sameeyo amba la yidhaahdo iskuulkii shaqaalaha ama dib u dhiska maxay ahayd dugsigii waxbarasho lagu baranayay xirfadda shaqaalnimada in dib loo yegleelo wuxuu taas suurogal ka dhigayaa in kaadariin soomaaliha ay soo baxaan inta badan hadda saa ula socotaan hay-adaha caalamiga waxay sameeyaan way qaadaan dibadda ayay geeyaan markay ka hadlayaan arrimaha la xiriiro shaqaalaheena amba uganda lagu soo tababaraa waxaan qabaa inay noo suurogelayso oo ay macquul tahay inay qayb ka noqdaan inay qayb ka noqdaan oo gudaha dalka lagu tababaro barnaamijkaas barnaamij ballaaran waaye aragtidiisa aan si fiican usoo qirxnay oo idinkaad arkaysaan waxaan rabaa mudanaan iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh waxaan aada iyo aad idinkaga mahadcelinaa dhegeysi aad dhegeysateen ma jecleen inaan mas-uuliyad qaran usoo galo idiin soo hor fadhiisto laakiin duruufaha dalkayga waxay ii saamixi waayeen inaan indhaha ka fiirsano aniga oo kaalin ka geysan karna samatabixinta dalka iyo dadkayga waana sababaha keenay inaan ku dhiirano inaan hortiinna imaado idan weydiiso codkiina waxaan aaminsannahay in qof aan ilaah ka dhigin inaan waxba noqonayni haddii aad isiisaan codkiina ilaahayna uu aqbalo waxaan idiin ballan qaadayaa inaan mas-uuliyadda aan kor ku soo sheegay iyo barnaamijyada aan kor uga soo hadlay dhammaantood inaan xaqiijin doono inaan dhiirigelino amba aan ka shaqeyna qabano anigu qabiil ma ihi qoysna ma ihi qof dana qaasa leh waxaan leeyahay aragti guud aragtideeda guuda maanta idin soo bandhigay waxay ka tarjumaysaa dareenkayga soomaalinimo sidaa hore idinkugu soo sheegana ma ihi qof ummadda soomaaliyeed aqoontay u leeyihiin iyo fahamkayga leeyihiin 30-kii sano 20-kii sano kusoo dhex jira arrimaha bulshada waxay saamaxaysaa in la qiimeyn karo in qofka intaa la qiimeeyo meel la saari karo la dhihi karo mas-uuliyaddii qaranka ma lagu aamini karaa dhibaatadii dhacday ama fahamka waddanka qofka ka leeyahay waa maxay sidaas daraaddeed baan waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta inaad aad uga taxadirtaan mas-uuliyadda ah inaad fiirisaan taariikhdeeda iyo waxaan soo qabtay qaybna ay ku noqoto waxaa jiro dadku waxay yidhaahdaan aqoontu sideedaba wax ma tarto haddaysan aysan lahayn weji ama qaab geedi socda waxaan xasuustaa maamahda ama heysta u tiri inayada adwaan cabdinuux oo dhahayso dowladnimada aqoonyahan bay rabtaa aqoonyahan bay rabtaa keliya maaha aqoonyahan yaqaana bay rabtaa waxay u baahan tahay qof yaqaana ee fulin kara mas-uuliyadd waxaa heystaas uu kusoo gebagabaynayaa arrin oo uga hadlayo arrimaha isbeddelka waddanka u baahan yahay isbeddel ma imaan karo haddaan lahayn hoggaanka isbeddelka waxaa ii muuqatay in hoggaanka isbeddelka la heli karo uu muuqdo anigana aan ka mid aha dadka isbeddelka keeni karo sidaas daraaddeed dadka markay xoolaha iibsanayaan waxay yidhaahdaan waxaad iibsataa xoolo ugub ah oo ugub ah aad ku qaadanaysid amba curad aan marna iin lahayn curadkii waa aragnay iin buu leeyahay waxaan idinku adkeenayaa xildhibaanada sharafta leh inaad doorataan ugub cusub oo idinla shaqeeya waxna aad ku aamini kartaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu